السلام الله عليكم halkani waa dunidati fi qodobada aad ku daawan doontaan warkanana waxa qayb ka ciidamada nabad sugida Soomaaliya oo qaar ka mid ah bangiyada albaabada isku gu dhiftay lacag u yaalay kooxda al shabaab sheegana inay xiri doonaan shirkado iyo xawaalado ku yaala magaalada Muqdisho Mareykanka oo dalab culus hor dhigay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deney ciidamada dawladda oo la wareegay deegaanno badan oo hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe iyo hawlgallo lixaal oo ka socda gobolkaasi galmudugo shaacisay in saddex jiho uu dagaalka bilaaban doono iyo hawlgallo cir iyo dhula oo deegaanada galmudugo Al-Shabaab ku wajahan qodobadaas iyo qodob kale oo daasan ayaad ku daawan doontaan warka dulida TV ee diyaar garowga haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqato magana subscribe saarto YouTube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran aynu ku horeyna haddii ay tahay markii kugu horeysan soo booqato magana subscribe saarto YouTube-kan kala mid noqoto saaxiibada ku xiran aynu ku horeyna hay'adna masuulada iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo si weyn uga naxiyay qaar ka mid ah saaxiibada iyo sidoo kale dadka dhaqaalaha siiya kooxda Al-Shabaab ciidamada nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa xayiray akoonno ay ku jireen lacag ku dhow 15 milyan oo dollar kuwaas oo la sheegay in Al-Shabaab ay doonayeen inay maalgashiyo ku samaystaan xubno ka tirsan saraakiisha nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegay in baaritaanno ay sameysay hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya lagu ogaaday in lacagahan uu ku kala jiray saddex akoon loogu talagalay in mashaariic laga fulinayo magaalada Muqdisho ay ku maalgashadaan kooxdu si ay halkaasii dhaqaale uga sameeyaan balse hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee uu hoggaanka u hayo Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in gabi ahaanba akoonadaasi ay xayirtay lacagteena ay ku jirto iyadoo sidoo kale baaritaanno lagu wado madax shirkadeed iyo bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho qaarkood oo la sheegay inay fududeynayaan dhaqaalaha iyo qorshaha kooxda Al-Shabaab ay dadka Muqdisho dhaqaalaha faraha badan uga qaado hay'adda nabadsugidu waxay dhaxgashay oo ku dhaxmilantay bangiyada dalka waxayna ogaatay xogaha rasmiga ah ee ka dhex jira bangiyada iyo sida ay kooxda ugu fududeeyaan qorshayaashooda ayuu yiri mid ka mid ah saraakiisha hay'adda nabadsugida oo arrintani qayb ka ahaa hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxay qaaday tallaabooyin lama filaan ah waxayna ogaatay sidoo kale meelaha Al-Shabaab lacagta loogu ururiyo magacyada ay leeyihiin iyo sida Al-Shabaab ay uga faa'iideystaan dhaqaalaha faraha badan ee magaalada Muqdisho intii baaritaanka ay ku jirtay hay'addu waxay sidoo kale ogaatay in hoggaamiyasha kooxdu ay yihiin milyaneer lacag fara badan ka sameeya dhaqaalaha ay dadka ka qaadaan maalgashiyana kulan magaalada Muqdisho waxaa jira goobo ganacsi hoteello iyo goobo kale oo ay kooxdu ximno waaweyn ku leedahay isla markaasna ay dhaqaale fara badan ku maalgashatay iyadoo halkaasi ganacsiyo ku leh waxaa sidoo kale jira dabaqyo iyo goobo kale oo dadku ay seexdaan oo ay kooxdu maalgashatay sida ay xogaha ku shaacisay hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka hay'adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa la sheegay in dadaal xoogan ay ugu jirto sidii gabi ahaanba ay meesha uga saari lahayd dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee kooxda iyadoo la bartilmaameysanayo ganacsiga iyo shirkadda lagu helo inay gacan saar leeyihiin kooxda bankiyada dadka qaarkood waxa la sheegay inay suurtagal tahay in gabi ahaanba la xiro oo meesha laga saaro maadaama lagu eedeeyay in qaarkood ay yihiin kuwa u shaqeeya si ayaa la yiri si ay ugu qorsheystaan qorshayaasha la xiriira dhinaca arrimaha ku saabsan hoosaynta marka loo eego dhaqaale ururinta dadka ganacsatada iyadoo shirkaduhu ay magacyo kala duwan u bixinayaan akoonada lagu sameynayo in lacagahaasi kooxda ay ku qaadato waxay sheegtay hay'adda nabadsugida in saddexda akoon ee la xiray ay yihiin kuwa aan lahayn magacyo rasmi ah lana ogaaday in lagu sameeyay magac la'aan si aysan taraac u yeelan lacagta kooxdu dawladda Mareykanka ayaa dalab cusub hor dhigtay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deney Mareykanka ayaa qoraal ka soo saartay qiraafka ka taagan doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland taas oo hadda
ay xiisad xoogan ka taagan tahay qoraal ka soo baxay safaaradda ayaa lagu soo dhaweeyay doorashada qof iyo codka ee Puntland qorsheynayso inay ka dhacdo 37 degmo oo doorashada ay sheegeen inay tahay mid heer deegaan ah. Sidoo kale qoraalka ka soo saartay safaaradda Mareykanka ayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Adani loogu baaqay inuu doorashada ku qabto waqtigeeda iyadoo loo dhan yahay isla markaasna la joojiyo walaaca laga qabo kala qaybsanaanta doorashada Puntland. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa ka mid ah safiirada beesha caalamka ee booqashada dhowaan ku tagay magaalada Garoway, wuxuuna halkaas kula shiray madaxweynaha Puntland iyagoo kala arrinsaday doorashada iyo go'aamada la xiriira. Wakiilada beesha caalamku waxay sheegeen inay taageerayaan dimuqraadiyadda Puntland. Dhankeeda, Puntland ayaa la xaqiijiyey inay dalbatay lacag ku dhow 10 milyan oo lagu taageerayo doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaan arrintan loo arkaa inay tahay qorshe ay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Adani uu dhaqaale ugu raadinayo aragtidiisa ku saabsan doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku waramayay in deegaano badan ay ciidamada dowladdu gacanta ku dhigeen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weli ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa macawisleeda ay howlgallo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolkaas, iyagoo guulo ka sheegtay ciidamadu deegaano ay gacanta ku dhigeen. Ciidankan oo horkacayay xildhibaan Cismaan Xaadule ayaa gudaha u galay deegaano hore oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo ay horey ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada ay la wareegeen tuulooyinka Warkulan, Baakajeex, Gaaf, Warciise, Qoor Dheere iyo sidoo kale Jilibeey oo u dhexaysa degmooyinka Jowhar iyo Raageceelle oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka Al-Shabaab inta laga xoreynayo guud ahaanba deegaanka. La wareedyo ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamadu uu saf ballaarana ay goobo badan qabsadeen isla markaasna ay gacanta ku dhigayaan deegaano muhiim ah. Dhanka kaleetana waxa uu sheegay Korneyl Xaadule waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka in dhowaan ay cagta marin doonaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Xaadule waxa uu sheegay inuu tuutaha u xirtay inuu u shahiido sidii uu shahiiday nabadoonkii Cali Madaxweyne ee beesha Xawaadle, nabadoon Cilmi Xagar Kure kaas oo ku geeriyooday dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan gaar ahaana deegaanka Ceelqocle oo dhaca dhinaca xuduudka gobolka Shabeellada Dhexe uu la wadaago gobolka Hiiraan. Xildhibaan Xaadule waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay xoojiyaan dadaalada iyo qorshaha ka dhanka kooxda ee dalka looga sifeynayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii la soo dhaafay socdaal ku jooga dalka Itoobiya ayaa maanta booqday deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, wuxuuna tagay deegaanka lagu magacaabo Dhagax Buur oo gobolka ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Ila wareedyo muhiim ah ayaa sheegay in uu doonayo in deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanka uu socdaalka ku tago si uu u xoojiyo socdaalka ku jooga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Socdaalkiisa waxaa ku welinaya madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, waxaana la filayaa in dhowaan uu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho. Warka ka daawanaysa Dunida TV waa geenta sidaasi nabadgelyo.